dagaal u dhaxay ciidamada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo gacan ka helay kuwa AMISOM iyo kooxda xarakada Al-Shabaab ayaa maanta mar kale wuxuu ka qarxay deegaanka Kabaqori ee gobolka Hiiraan. Warbixina amurtaasi ku saabsanna waxaa magaalada Baladweyne nooga soo diray wariyahayaga Cismaan Aadan Araysa. dagaalkan ayaa barqanimadii saakeeyay waxa uu ka dhacay deegaanka Kabaqori ee dhanka koonfureed ka xigta deegaanka Garsiyaani ee ka tirsan gobolka Hiiraan halka ay ku dagaalameen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa dalka Itoobiya qayb ka howlgalka AMISOM dagaalka ay la galeen xarakada Al-Shabaab oo doonaysa inay ka hor istaagaan ciidamada dalka Itoobiya iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya inay gaaraan deegaankaasi halgan goob joogo ku sugan deegaanka halgan oo qadka isgaarsiintaana kula xiriira SBC xafiiskeeda gobolka Hiiraan wuxuu waaqijiyay sida ay wax u dhaceen mar aan wax ka weydiiyay dagaalkaasi cidda u dhaceeyay goobaha lagu dirirayaa waxa u dhaxeeyeen ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab oo dhinaca marka maxaa khasaaraha ood aragtay ood noo sheegi kartaa baawarar gubay waxba meesha kor waraaga ma tigin dagaalka sadex baawarar la gubay la sheegay waxna ma sheegay waxa hadda kuma sheegi karo goob kale ma tigin marka waxa warbixin kooban iga siisaa goobta uu dagaal ka dhacay intee u jirtaa deegaanka halgan labaatan kilometar jirtaa labaatan marka ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya ma soo gaarin deegaanka halgan oo iminka aad igala hadlayso waa farta gelay soo gaara marka deegaanka halgan aad ku sugan tahay ka waran xaaladeeda iminka waa sidee xaaladeeda waa xaalad fudud karaa boqolkiiba soddon waa la qaxban karaa dadka ka xoojisay ku dhaca marka dagaalka iyo dirinka madaficda iyo rasaasta la isweydaarsanayo ma mid laga maqlayo deegaankaasi halgan ba saanaa waa laga maqlayaa marka maxaa idiin qorsheysan marka hadii ciidamada Itoobiya iyo kuwa dawladdu ay soo gaaraan deegaankaasi walaal aniga dhibaato waayo ma Soomaali baa waayo baa waa wajir baa isla wada magaraad dadka inta raaci karaan ka dhacay inta kala sana way isla raaci yaabay hino wax qorshaad ku shii kara malaha qof kasta wax way gurigeeda si suu jawaab tagay ma aha markii ugu horeysay ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee kaabayaan kuwa dalka Itoobiya dagaal uu ku dhicmaro xarakada Al-Shabaab ee sida weyn ugu soo horjeeda joogitaanka ciidamada sheegay gudaha dalka Soomaaliya iyo siyaasadda dawladda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Arays idaacad iyo telefishinka SBC Baladweyne